xildhibaan xuseen ibrahim askor oo ka mida mudanayaasha golaha deegaankaee hargeysa ahna guddoomiyaha amniga ee golaha deegaankae hargeysa ee caasimada ayaa booqasho rasmiya ku tegay xarunta guud ee ururka dhallinyarada somaliland ee cafarigsi ururka dhalinyarada cafarigsi ayaa awrur si weyn uga shaqeeya horumarinta iyo caawinta bulshada jamhuuriyadda somalilan xildhibaanka ayaa igu soo dhaweeyeen xafiiskooga iyagoona mid midu tusay waxqabadkooda muddada shanta sano a ay shaqaynayeen ugu dambeyntii xildhibaan xusein ibrahim askar ayaa si weyn uga mahad celiyay dadaalka badan ee urukanigeliyay bulshada isagoo ballanqaadna u sameeyey waana kale xildhibaan xuseen ibrahim ascar oo arimahaas ka hadlaya runtii markaan saaka imi idii imi runtii aada iyo aada baan ula dhacay shaqada ka haysaan halkan iyo sidaa isugu duuban tihiin iyo

dadka u shaqaynaysana ay yihiin dadkii caasimada deganaa ee dhibanaa ama baahidu haysay inaanu idi garab istaagno wixii aan idila aban karan idila qabano ayaanu diyaar u nahay hadii la ka dhigo